kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan ee hawada nagala socdo daawadayaale ku soo dhawaada wararkii caalamka maanta aanu idinka haynay warka oo idinka imanaya studiyahayaga wadanka Sweden maanta waa maalin arbaca bisha shanaad ee sanadka 2020 kuna ay tahay 13 wararka aanu maanta idin hayno waxaanu ku bilaabaynaa in xaaladihii coronaviruska ee wadankan Sweden hay'adda caafimaadka Sweden ayaa maanta shirkoodii jira ay ku sheegay in xanuunka coronavirusku ay dalka Sweden ugu dhinteen 174 qof taasoo ka dhigaysa tirada guud ee xanuunkan u dhimatay ilaa iyo imika 3406 qof Professor Anders Tegnell oo xanuunkan u qaabilsan dalka Sweden ayaa sheegay in dadka oo ilaa imika ku dhacay xanuunkan ee ay xaqiijiyeen ay yihiin 72,909 qof kadib markii 24 saacadood ee la soo dhaafay oo xanuunkan laga helay 673 qof oo cusub Mastare Anders Tegnell ayaa sheegay inay tahay arrin murugo leh in wali dad aad u badan ay xanuunkan ugu dhimanayaan dalka Sweden. Inkastoo dadka xaaladoodu ay culus tahay ee ku jira goobaha lagu daryeelo dadka culus ee u baahan gargaarka joogtada ee intensive care ay tiradoodu dhan tahay 1786 qof ayaa haddana Mr. Anders Tegnell uu sheegay in dadka tiradoodu ay ka soo yaraatay intii hore. Professor Anders Tegnell ayaa xusay in tirada dadka uu xanuunkan ku dhacayo ay sii socon doonto inkastoo ay hoos u dhacayso sidoo kale magaalada Stockholm oo iyadu ah magaalada dadka ugu badan xanuunkan uu ku dhacay iyo waliba gobolada ku soo xigay dhinaca dadka uu xanuunkan ku dhacay sida gobolka Sörmland iyo gobolka kale lagu magacaabo Östergötland in iyagana laftooda ay hoos u soo dhacday xukuumadda dalka Sweden ayaa go'aan ku gaadhay inay sukmeel gaar ah u kordhiso lacagta ay ku caawin jirtay reeraha ay kaga bixin jireen kirada guryaha ee loo yaqaan bostadsbidrag wasiirka arrimaha bulshada Mr. Ardalan Shikarabi ayaa sheegay in reeraha dhaqaalahoodu uu hooseeyo ay lacag badan kaga baxdo kirada sida awoodeedna ay u kordhinayaan lacagtan ay ku caawin jireen Xukuumadda ayaa go'aan ku gaadhay inay kordhiso lacagta 125 taasoo loogu darayo lacagta ay imka qaataan reerahaasi. Kordhinta lacagtan ayaa ka bilaabmaysa dhamaadka bisha 6aad ee soo socota iyadoo socon doonta ilaa bisha 12aad ee December. Wasiirka guriyeynta iyo suuqa lacagta Mr. Beer Bolandi ayaa isaguna sheegay in reeraha caruurta leh ay heli doonaan lacagtan caawimada dheeraadka ah iyadoo aan looga baahnayn inay cod cusub soo qortaan laakiin si toos ah loogu soo diri doono wasiirka ayaa sheegay inay arkeen toddobaadyadii u dambeeyay digniino badan oo ku saabsan dhinaca guryaha isagoo intaa ku daray in lacagta caawimada ah ee ay reeraha ugu talagaleen ay gaadhayso 560 milyan oo korona xukuumadda Sweden ayaa sidoo kale ku fikiraysa inay dhisaan 22,000 oo guri oo dabaqyo ah si ay u fududeeyaan ciriiriga guryaha iyo waliba kirada qaaliga ah dhinaca kale ra'iisul wasaaraha waddankan Sweden Stefan Löfven ayaa shir jiraayid uu maanta qabtay ku sheegay in wali xayiraadii dhinaca socdaalku ay saaran tahay dalkan Sweden ilaa inta laga gaarayo bartamaha bisha 6aad ee soo socota Stefan Löfven ayaa sheegay in socdaalka yar ee magaalooyinka gudahooda ama muddo saacado kala loo soconayo in loo ogol yahay laakiin taa macnaheedu aan ahayn in oo laga qaaday dadku inay safar karaan wasiirka arrimaha dibadda ee waddankan Sweden oo iyaduna shirka jiraayid la qabanaysay ayaa xustay in ay muhiim tahay in la raaco in tilmaamaha iyo tacliimaadka ka imanaya hay'adda caafimaadka iyadoo xustay in safarada kooban ee dadka loo ogolaaday aanay taa macnaheedu ahayn in waddankii la furay iyadoo ay xukuumadu digniinta soo saartay ayaa haddana dhinaca kale waxaa soo baxaya in warar cadeynaya in dadka Swedishka ama waddankan Sweden ku nool ay iyagu isdhigteen isla markaana toddobaadkii ugu dambeeyay ay si aad ah u safriyeen iyagoo sheegay in 120 ay kordheen safaradu marka loo eego sida ay ahayd bishii hore xukuumadda ayaa uga digtay dadka inaanay gelin safarro badan oo aan daruuri ahayn ama aan loo baahnayn
ururka Yurub ayaa iyaguna maanta fasaxay in socdaalka wadamada Yurub gudahooda oo markii hore in xanibna ama la joojiyay in shirkadaha diyaaradaha iyo waliba in ururka midowga Yurub ayaa sheegay in dadku marka ay safrayaan loo baahan yahay inay qaataan in maska ama in afxidka iyadoo qofkii aan taasidana aanu safri karin oo shuruudda laga dhigay shuruud qasaba. Socdaaladan ayaa la sheegay inay bilaabi doonaan bishan lixaad ee soo socota bartankeeda iyadoo si tijaabo ah loo furi doono. Way ahay daawadayaal wararka kale caalamka aanu idinka haynana wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka Mr. Pompeo ayaa safar ku tegay ee waddanka Israa'iil. Mr. Pompeo oo safarkan u yahay kiisii ugu horreeyay muddo 2 bilood ah intii uu soo baxay ee naamo bilaabay xanuunka coronavirus-ku ayaa kala hadlay ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Arrimo badan oo ay ka mid yihiin xaalada ee waddanka Iran iyo waliba sidii ay daanta marinka galbeed ee qasa ay Israa'iil uga dhisan lahayd guryo badan oo cusub. Ra'iisul wasaaraha ee waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu isagu ka hadlay kulankan ama shirka jaraa'id ee wada qabteen ayaa aad ugu amaanay dawladda Mareykanka iyo madaxweyne Trump ee go'aanka adag ee ay ka qaateen buu yiri in waddanka Iran iyo sida ay u taageersan yihiin siyaasadda ay Israa'iil ku socoto. Way ahay daawadayaasha qiimaha badan ee hawada nagala socdo, intaa waxaan ku soo gabagabeynaynaa warar wixii maanta aanu idiin haynay, iyadoo runtii wararka ama warka ugu muhiimsan ee la oran karo, inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay wararku u badnaayeen dhinaca xanuunka coronavirus-ka, ayaa haddana wararka dhinaca bulshada markiin eegno waddankan Sweden oo kale, warkii ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa in xukuumaddu ay soo saartay inay kordhinayso lacagta la siiyo caawimada dadka reeraha caruurta haysta ee xukuumadu ay siin jirtay ee ay kaga bixin jirtay kirada. Lacagtaas oo runtii xukuumadu ay sheegtay in reer walba ay u kordhinayso 125% oo 125% ka loogu soo darayo lacagtii ay hore u qaadan jireen. Xukuumadda ayaa sheegtay in sida warkaba aan ku sheegnay in ilaa iyo bisha December ay arrintan socon doonto, iyagoo ugu talagalay maadaama dad badan shaqooyinkii laga soo fariisiyay oo xaaladda waddanku dhinaca shaqaalaha ay cakiran tahay inay dadkaasi helaan lacag caawimo si aanu waddanku u gelin cidhiidhi farbadan. Dhinaca kale, iyadoo aad looga dayrinayay shaqo la'aanta waddankan Sweden, islamarkaana xukuumadda iyo wasiirka shaqaduba ay sheegeen in 122,000 oo qof laga soo yeeriyay shaqooyinkoodii intii uu bilaabmay xanuunka coronavirus-ku, ayaa haddana xafiiska shaqada ee waddankan Sweden uu sheegay maalintii toraata ahayd in dad ilaa 8,000 oo qof gaadhaya ay shaqo dib u heleen, taasoo ah yididiilo cusub oo u soo kordhay dadka ku nool waddankan Sweden oo iyagu shaqo raadiska ah. Daawadayaal, intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa wararkii aan maanta idin haynay. Warka oo idin ka imanayay studiyahayaga Home Cable TV ee waddanka Sweden waxaa idinla socodsiinayay anigu Barkad Cabdillaahi Maxamed. Intaan dib u kulmanayna dhammaantiinba nabadgelyo.